Assalamu alaykum asxaabta soo dhawaada. Maantayto waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan opposite words, ereyo iska soo horjeeda. Opposite words awoodis waa ereyo that have kuwaas oo leh opposite meaning, macno iska soo horjeeda. Tusaale ahaan, white cadaan, black madow, adiga ayaa laga rabaa inaad ka soo dhistid sentence ama tusaalo. Day maalin, night habeen, sky cirka, earth dhulka, man nin, woman naag, father aabo, mother hooyo, married guursaday, qofka markuu guursado waxaa la dhahaa married, he's a married man, waa nin guursaday camal. Single waa qofka markuu keligiis yahay, uusan guur ama qof xaasa markaas nolosha uu la wadaago uusan lahayn. Wet, meeshu markay qoyan tahay waxaa la dhahaa wet, waa qoyaan. Dry, qalayl, waxaa u dhawaaqaysaa dry. Rich, qani, qofka markuu qani yahay ama hanti Ilaahay uu siiyay waxaa la dhahaa waa rich. My father is a rich man, aabahay waa nin qani ah. Poor, waa faqiir. Clean, waa nadiif, meeshu markay tahay clean waxaa la dhahaa clean baa leh, meeshu markay aad nadiif u tahay waa clean. Dirty, wasaq. Bright, iftiin, meeshu markay iftiin tahay waa bright. Dark, madow, qolku markuusan like ama light lahayn oo kale ama leerka wuxuu noqonayaa dark. Tall, dheer, qofku markuu dheer yahay. For example, my father is the tallest man in the country, aabahay waa ninka ugu dheer wadanka country. Marka tall waa dheer. Short, gaaban. Good, nin wanaagsan, qofku markuu qof wanaagsan yahay waxaa leeyahay good. Waxaa kasoo horjeeda bad, qof xun. Fadlan waxaa isku daydaa inaad kasoo dhistid sentence saan iskula fiirino annaka iyo idinka. Waad mahadsantihiin iyo casharka ku xiga insha Allah.